نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waa markale iyo barnaamijkeenii xisaab badnaa ama barnaamijkii aad ku qiimaha badnaa ee dhinaca aqoonta aan ka soo tabin jirnay waa barnaamijkii macallinka TV ga oo kamid ah barnaamijyada waxbarashada ee aanu jecelnayn in bulshada uga faa'iideyno aqoonta kolba qaybaheeda kala duwan wixii aanu karayno barnaamijkii macallinka TV ga toddobaadkii ugu dambeeyay aanu idinku soo gudbinay culuum kala duwan oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta toddobaadkan waxaan jecelnahay markale ilaahay mahadiyo inaan ku kulanno casharkii koobiye sodonaad ee barnaamijka macallinka TV ga oo kamid ah barnaamijyada taxanaha aanu daawadayaasha tooska ugu kulanno in badan idin kamid ah waxaan filayaa inaad si joogto ah ula socotaan barnaamijkaasi intiina kale ayba kan caawa ku soo biirteen waxaan jeclahay inaad halkaasi nagala siyaabo qaadi doontaan culuumta kala duwan ee maamulka iyo maaraynta la xidhiidha barnaamijkii koobiye sodonaad waa kan professor Waari Garanaar oo halkaa inooga siyaabo qaadaya بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد برنامج معلنك تي في قوض كدا وطان تلفاش كقرن كجمهورية الصومالي لان وحنو كسو قد جرني عشرة دي معلنك تي في وحنو كهد ليني معملك مارينت عشرة دي نيو قدن بي وحنو كشاكيني هو قامين تي ليرشيبك ما انت وحنو قلي دوانا وحلو يقانو مارينت مارينت سيقارا وحنو قسو قادن دوانا maareynta nafta asharkeena maanta oo ah asharkii 2030aad waxa ku saabsan yahay isbeddelka sidee baad naftaada u bedeli kartaa change ama at-taghyir waxa loo yaqaan isbeddelku waa shay aad u muhiim ah wax kastaana waa isbeddelayaan in aad naftaada bedesho oo sida wanaagsan aad u bedesho oo dhinaca wanaagsan aad u bedesho aad bay muhiim u tahay asharkan maanta si gaar ah waxaan ugu soo qaadanaynaa sababtoo waxaanu ku jirnaa bil Ramadaan baan ku jirnaa bisha Ramadaantana wax la yiraahdaa waa waqtiyada ugu fiican ee qof isbedeli karo maxaa keena in la yiraahdo bisha Ramadaan iyada ugu haboon inuu qofku isbedel bilaabo arrimo badan baa jira oo arrinta keenaya arrinka koowaad ee runtii keensanaya bisha Ramadaan inuu qofku isbedelo isbedelka oo bilaabo waxa ka ku noqonaya bisha Ramadaan sideeda qofka way bedeshaa nidaamkaaga bedelaysaa deadlines bay ku sameeyaysa waxa lagu sameeyay waqti aad cuntada cunto iyo waqti aad joojiso waxa lagu yiri waqtiga aad suxuranaysa minutes kaasa lagu yiri suxuro waqtiga intaa haday daqiiqado kula dhaaftay lagu yiri soonkaagu ma soconayo haddana waxa lagu yiri waqtiga afur haday daqiiqado kula dhaaftay waqtigi muxuu ahaayay loogu talagalay inaad muxuu afurto oo runtii aad gasho waqtigi soonka muxuu ahaayay la rabay inaad soomanaato aad xogaa aad gasho iyadana waxa noqonaysaa inaad khatar aad ku jirto marka bisha Ramadaan runtii qofka bani aadanka ama qofka muslimka ah waxa bedelaysa nidaamkiisa waqtigiisa bedelaysa way nidaaminaysa waxay baraysaa sida deadlines ko loo ilaaliyo sida waqtiga loo ilaaliyo oo qofku wuxuu ilaashanayaa waqtiga suxuurta waqtiga afurka ilaashanaya waxay kaloo bisha Ramadaan kaga duwanta bilaha kale oo iyadana aad u muhiim ah bisha Ramadaan waxa jabisa routine ka jabisa noloshaadi ku soo socotay caadiga ahayd way jabinaysa waqtiga saxan soo isbedelaya waqtiga cuntada cunaysa soo isbedelaya waqtigaad wax qabsan soo isbedelaya waqtigaaga oo dhan routine-kaaga oo dhan ayay bisha Ramadaan ay bedelaysa waqti kale ay ku sameeyaysa system kale ayay ku sameeyaysa waxa kale bisha Ramadaan kaga duwanta bilaha kale waa bisha kaliya ee aad runtii sameeyayso intaas wax qabad result intaas oo performance ayaad sameeyaysa waxa laga yaabaa salaad inaad tukato salaatul leel tukato salaad tarawih tukato oo sadaqadeysato waxaad hore u qaban jirin oo marka qaar kugu adkaan jiray bisha Ramadaan waad qabanaysaa waxa kale la yiraahdaa bisha Ramadaan waxa ay kaga duwanta bilaha kale waxa kamid ah ee keensanaya qofku inuu ku tala galo bisha Ramadaan inuu isbedelo waxa iyadana kamid ah bisha Ramadaan dhaqankaaga ay bedelaysaa maanta culimada oo nafsigu waxa yiraahdaan qofka bini'aadamka haduu rabo dhaqankiisa inuu bedelo caado inuu bedelo qofka haduu rabo waxa yiraahdaan ugu yaraan 22 casho qofkaasi waa inuu caadada ku dhaqmaa haddaad caado 22 casho ku dhaqanto si muxuu ahaay joogtaa ugu dhaqanto waxa hubaala 22 kuma ka dhamaadaan wixii ka dambeeya sheyga aad ku dhaqmis caado ku noqonaya mana joojin kartid culimada nafsi markaa waxa yiraahdaan qof kastoo raba caado cusub inuu sameeyo ugu yaraan 22 casho waa inuu ku dhaqmaa hadhow caado uu noqonaysa haddaad bisha Ramadaan markaa aad eegto 30 casho lagu siiyay 30 ka casho hadii aad isbedel sameeyso oo maalin kasta aad ku dhaqanto waxa loo hubaa inaad isbedelayso caadoon cusub aad bilaabayso taasi waa tkeensanaysa daawada maanta bisha Ramadaan inaan ka sheekeyno waxa loo yaqaan isbedelka qofku inuu isbedelo oo nafdiisu isbedelo
سؤال اسودين تنها طبعا واحد يتحد اسبدل قوة محاي اسبدل مركا انو كهلا اسبدل كواح لقوق يا حامل لو يقعنا وإن انو اسكبدن لو حالة انو كسو غنى حي اسو نبدن لو حالة كفية عن حالة انو كتشر لو حالة انو كتشرنا حالة كفية عن إن رنتي اسبدل شو ايا اسبدل لا يرحبا حالات دادو حلقة يا بحوجا إن ثوتا ولا بدن هذا عاد كم وتشني صو حالات دين تسكب بدشوا حالات وين أحسن عاد قشوا تاسع لا يقانا change لا يقانا دعوة هذا بقود بكوادو حي هاي ربنا سفي عن أرتر إنه قق إحنا وحويان سؤال شو قوم هور السنة إن كبلها وينا وحويان إسبدل كيا أباهن حالة ذيبة حالة ذهيبة ضرورة توقف ونسبدله قرب الله بهين إسبدشوا دعوة واحد شرح حالة جارة حالتها سوك له هذه الشيران، أو هذه قرنت في أي كام مقدان، أو نفط هذا أذكو أركته واحد ضروري نسبتشو. كوا حالات وجوهر سوا حي تحي، وحالات الله يقانو، إن قرنت في محو هاي إين، أذكو شرتو حالات أذكو شرت هذه أي تحي إحباط كوا حلا يقانو. يعني هو نية تبصنته، حالات أذكو شرت أي أذكو نية تبصنته. ظروف عاد كنا شهيبة كنيت شبيه واحد ركض الشغلان إنك كود عادي واحد برشيدي كم في عند أرين تحسين يجيب بكو كانت هدين يجيب كاسة شراء وحلا إنا هذا ومركز أوب بحنت الناس بتشو اسبدل بعض أوب بحنت هاي سين يجيب كعادو كبحلو واحد صيدا كلا لا مدا مركز رنتي رشدو كوكو يراتو مركز رشدو واحد بدنو رشينيسي وناك بدنو رشينيسي واحد بدنو سل هذا قبصو مركز ويدو ورشدو كوكو يراتو أو ولا عكوكو بتو وحلا يرا وقت قاسنا ووقت قفقو بهي هاي إنه سبدلو ضو ضو واحد كله سبدل كله بهي واحد كمدا ويدنا هذا مهم مركز مشاكل كوكو بتان هذي مشاكل كوكو بتان أو مركز مشاكل كهذا فرمان واحد تلمام ساعة إن أنا دقوني سد مشاكل كله حليو مركز واحد ضب هانتي إنه سبدشو waxa kala dawadeen oo lamida oo xaaladaha ku jira markaad wax qabadkaaga aad u yaraado wax qabadkaagaiba yaraado ama shirkad baad ka shaqeysaa ama sidaad kalaba wax qabad badan ma lihid arintaas waxa tilmaamaysa in aad u baahantay nisbadisho si wax qabad fiican aad u yeelato waxa kala dawada lamida marka aad dhowr jeer fashilanto fashalkiiba kugu soo noqday waa fashilantay haddana mar labaad baad fashilantay maxay arintaas tilmaamaysa isbedel inaad u baahantahay sababtu waa maxay dariiqadan aad ku noqnoqotay kugu keentay fashilku waxay u baahantahay inaad ka gudubto oo dariiqo ka duwanta aad la timaado daawada waqtiyada u baahantahay inaad isbedesho waxa kamida marka aad dareento naftaadu saciid inaanay ahayn naftaadu ma kaani raaxo dareemin istiqraar iyo runtii muxuu deganaash aanay dareemin nolo saciida marka aanad ku nooleen xaaladahaas waa xaaladaha u baahan in isbedel sameeyso si aad saacada u hesho daawada waxa kala lamida oo isbedel aad u baahan tahay marka aad dareento dadkii kula midka ahaa saaxiibada inay meel gaareen adiguna wali meel yar ha taagantahay wali meel hoose aad taagantahay markaasina waxa tilmaamaysa in aad u baahan tahay isbedesho xaaladahaas oo dhan waa xaaladaha daruuriga ah iyadoo marka qofku u baahay kor inuu sii kaco haddana xaaladahaas wax la yiraahdo waa xaalada aadka u sii muhiimka haddii kale qofka runtii ku keeni kara dhibaatooyin aad u badan daawada qodob kale baad waxa uu yahay isla aadka u muhiimka الإسويدية محاك هنا إنه قف إسبدل وايو إسبدل كهدو في عين يحي إسبدل كهدو يا حالة أذ كتشرتي أو أن في عنا إن أذ كبد شو حالة وأنا سن أذ سبد شو هدو إسبدل كسيدة يحي سيدة يحي محيدة كسبد دليل عين ده وضع لور قذب بشر عرض تاكو سابسا قذب ككو هذا كينا يقف وينا نسبدل وحويان وبقش قف أوح كبقنا يا هدو حالة إن مك أو كتشر إسكبدلو حالة ده كلاس كمه بس إن قنا يسو marka waxa naftuna ay jacayshay markasta sideeda ay ku nooshahay caadada oo ahayd inaan iska bedelin marka cabashadaasi way jirtaa istiqraa isagoo qofku runtii kalsooni badan isku qabina way jirtaa laakiin sida waxaad ku daweynaysaa wax loo yaqaan ficilka hadii baqasho ku soo gasho hadaa sir isbedel oo baqasho ay ka hortimaado waxaad ku daweynaysaa inaad ficilka sameeyso sheega marka aad sameeyso baqashadu way ka tagaysa waxalaha kana keenay qofku isbedel waayo waxa kamida qofku oo dareema haddu isbedelo isbedelkaas inuu saameyn ku sameyn karo oo runtii saameyn waliba dhib aan raaxadiisu fiicna ku sameyn karto noloshiisa tusaalahan qofkii wuxuu dareemay hadii aad isbedesho waxaad waayi kartaa saaxiibada haduu taa dareemo yaani isbedelo waa aad kaaneysa waxa sidii hadda jaadka isku joojiso saaxiibadii aad jaadka la cun jirtay deema helaysid oo ma wada fadhiisanaysan marka arintaas maxay kuu keenaysa walaac
marka qofka hadii walaac ku keento haduu isbedelo xaaladu galaya in ay xaalad noqonayso aan walaac ku jiro hadii taasi timaadana qofku isma bedelo taala kisa maxaa lagu daweeya wax lagu daweeyo wax la isweydiyaa oo hadii aad isbedesho isbedelka iimanaya raaxo intee lagu buulay hadii isbedelka iimanaya raaxadiisu badan tahay way isbedelaysa marka naftadu raaxadaasi raacaysa way isbedelaysa wax kale la yiraahdo waqtiga ka waxa la ka hortay qofkiisu inuu isbedelo waxa kamida qofku ba ku dareemo kaliya inuu yahay oo haddii isbedelo kaliya inuu hawsha qabanayo oo runtii uu naftiisi ay noqonayso kaliya inuu salaano kale waxa astir waxa isbedel sameeyo exercise sameey tamarin sameey maalin kasta maalin kasta waxa aragtay kaliya oo soo kacaayo cid kale aan kula socon arintaas marka qaar qofku walaac ku abuureysa taala kisa maxaa lagu daweeyaa waxa la sameeysta cid kale ku soo raacda shariik cid kale la sameeysta ayo runtii hawshan kula qabata taasi marka maxay ka kor qaadaysa inaad dareento kelinimo inaad dareento ka qaadaysa waxa kale la yiraahdo waxyaalaha keena qofku inuu isbedelin waxa kamida qofka haduu dareemo isbedel weyn inuu baahan yahay isbedelka laakiin haduu sameeyo ay dhici karto inuu sii wadi kari waayo oo halkiisa hore uu ku noqdo haddii qofka arintaas soo gashana wax la yiraahdo isma bedelaya la yiraahdo oo isbedelkiisu yara adkaanaya laakiin sida wada taa maxaa lagu daweeyaa waxa lagu daweeyaa isbedelka marka aad sameeyso in yar iyo baa loo bilaabaa in yar iyo marka aad u bilaawdo hadhow way ku soconaysaa sheekadu si fiican baad isu bedeli kartaa waxaalaha kale kana qof inuu isbedelo waa waxa kamida qofka oo haysan resourceki loo baahnaa waxa isleed isbedelo wax baro laakiin wixii wax lagu baran lahaa iyo runtii muxuu ahaa qarashku baana ma haysatid taasina waa waxaalaha keena qof inuu isbedel waayo dawadiisu laakiin sa taa maxay noqotaa qofku inuu isweydiiyo meel uu wax ka helo in naftiisu intay fakirto ay isweydiiso qaabkay uga gudbi karto inay isweydiiso oo qaab cusub uu keeno ayuu kaga gudbi karaa dawad qodobka hadda labaad halka hadda kaga baxno qodobka halkan inuu gelinaa waa qodobkii ugu muhiimsanaa waa qodobka loo yaqaano talaabooyinka isbedelka haddii aan rabo inaan isbedelo haddii aad rabto inaad isbedesho waa maxay talaabooyinka aad qaadaysaa si aad isu bedesho daawada talaabada koowaad aad qaadaysaa waxa weeyaan haddii aad rabto inaad isbedesho talaabada koowaad qaadaysaa waxa weeyaan marka ugu horreysa xaaladda aad ku jirto waa inaad ogaataa waa noocee waa inaad marka hore adigu analysis isku samaysaa waa sidee xaaladda aan ku jiraa xaaladaada marka aad taxliilinayso ee isweydiinayso xaaladda aan ku suganahay waa maxay waxaad isweydiinaysaa noloshu qaybaha ay ka kooban tahay qayb kastoo ka mida qaybaha nolosha ay ka kooban tahay halkee baan ka taaganahay halkee bay wax ka sii yihiin oo ay tahay inaan hagaajiya tusaale ahaan waxa la yiraahda qof bini aadanka ah noloshiisa marka laga hadlayo waxaa jira 7 meelood oo u baahan mar kastaba inuu runtii ka shaqeeyo oo uu wax ka qabto oo kor u kiciyo 7 meelood waxaa ugu horeeya waa adiga iyo xiriirka Ilaahay idin ka dhaxeeya halka marka ugu horeysa waa inaad hagaajisaa waa qodobka koowaad meesha labaad ee muhiimka waa maxay caafimaadkaaga caafimaadkaagana waa inaad hagaajisaa meesha saddexaad ee muhiimka waa maxay waa nolosha waa familygaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga waa inaad hagaajisaa meesha afraad ee muhiimka waxa weeyaan waa dhaqaale inaad runtii maal iyo dhaqaale aad hesho isla waa inaad hagaajisaa meesha runtii muxuu ahaa shanaad ee muhiimkiiduna waa maxay waa aqoontaadii kor inaad u qaado ood hagaajiso iyadana waa muhiim meeshii runtii lixaad ee muhiimka iyadana muhiimka waxa weeyaan waa shaqadaada shaqadaad qabanaysay meeshaad ka shaqaynaysay inaad hagaajisad kor u qaadidina waa muhiim meesha toddobaad ee muhiimku waa maxay waa xiriirkii dadka aad la lahayd iyo bulshada aad la lahayd iyo waxqabadkoodii inaad hagaajiso waxa la qof kastaa toddobada meelood waa inuu eegaa markuu rabo noloshiisa inuu wax ka bedelo waa inuu isweydiiyaa marka ugu horeysaba toddobada meelood markaan soo qaato markaan eego aniga xiriirkii aniga Ilaahay wax xiriirka naga dhaxeeya caafimaadkaaga markaad eegto maaliyadaada markaad eegto reerkaaga markaad eegto mujtamaca sadu la nooshahay markaad eegto shaqadaada markaad eegto aqoontaada markaad eegto saddex su'aalood baan isweydiisaa waxaad isweydiinaysaa miyaa Saciid ku ah ma raaxan ku dareemayaa xaaladda aan ku suganahay caafimaadkaygu xaaladdu ku sugayay miya ma Saciid baan ku ahay ma raali baan ku ahay xaaladdeeda muxuu ahay waxbarasho ma raali baan ku ahay ina sida ahaataan raali ku ahay xaaladdeeda muxuu maaliyadeed ee dhaqaale ma raali baan ku ahay waa isweydiinaysaa waxa kaloo isweydiinaysaa ma ku kordhin karaa halka aan taaganahay maanta kor ma ugu kici karaa kor ma ugu kici karaayo wax badan ma qabsan karaa waxa kale isweydiinaysaa waa maxay injaaska ama runtii performance waxa aan ku soo kordhin karo ee xaaladaha aan runtii muxuu ahaa aan nolosha ay ka kooban tahay aan ku soo kordhin karo ee aan qabsan karaa waa maxay marka haddii su'aashaadu noqoto 7 xaaladood marka aad eegto mid kasta inay wax ka sii yihiin mid kasta inaad u baahantahay inaad wax ka bedesho macnaheedu waa maxay isbedel baad u baahantahay
هذه واحد برشة هذا أي واحد كسيهين واحد معاني هذا واحد وين إسبدل بعضه بهانته واحد برشة وين هذا كقبطها واحد لما إذا نقول قيبها كلا أورن حتى بتوه إذا مركه جوه رسمه كالتحليل صو حالة أذ كشرتو إذ أجهته تضبط عند نعمك هالنرش هذا أذ كأجتو لنعك سوح أبه يحي يا حالة أذ كسر كان تمك هذا أجهته عافمات كجو حالة كسر جيه مالية حالة أذ كسر كان تاي أذيك حرير كيلا ذين بحية حالة أذ كسر كان تاي ما كد أرمه هذا أجهته أيات سؤالا أيات قدر كلا بعد كود بيسا طلبنا الله بعض دوا محي وحي كل هذا حين وإن عدرين تا حنوك وكوكو كينا يو هدي حالة أذ كسر كان تاي أذ كسر يجرتو حنوك انتي كسر جارايا هدي أذ بدل ويدو وترى سيدا أنا هاي بان إمك أهانا يا حنوك كسر جارايا انتي بوليجي تصلا وحاتري أنا وح برشدة وحاتري ما هسه هرشا معدن ما هواتر waxaan isla dugsi sarana ayaana ayaa tiray marka xaaladada eegtay in dugsi sara ku sugnato oo sidaas wariga aad ahaato xanuun intee lagba ku keenaysa cidhiidh intee lagba ku galinaysa dhibaato intee lagba ku keenaysa wala dhibaatada ogaata dawada waxa la isku waafaqsay culimada nafsiga waxay raadaan qofku binaaadi ku isma bedelo illaa uu xanuun dareemo marka xanuun dareento aya marka nolosha dib u bedelaysa marka aad ogaato jaadku inuu aad u xun yahay oo dhibtiisu badan tahay oo caafimaadku u xun yahay oo dhaqaale u xun yahay marka arinta aad dareento xanuunkiisa marka aad dareento markaas is bedelimaanaya in Allah inta aanad xanuun dareemin inta aan Allah inta aanad alam ka dareemin ma imanayo change is bedel ma imanayo sida darada waxay raahdaan qofku ma ku rabo inuu isbedelo oo isbedel uu sameeyo waa inuu isweydiyo sheegan aan rabo inaan iska bedelo sheegan aan rabo inaan ka tago xanuun intee lag buu igu haya xanuunkiisu haduu badan yahay qofkaasi isbedelaya dawada su'aal baa halkan hadaba ku jirtaa waxay tahay oo xanuunkan sidee baan u sameyn kara sidee baan xanuunka u ziyadin karaayo anuu dareemi kara hadaad rabto inaad caado xun ka tagto chaadka cunta ka soo qaad waxaad rabtaa inaad chaadki aad ka tagto laakiin soo waxa waxaad u baahan tahay inaad gaadho heer xanuunka jaadka intuu kugu bato kadibna aad tiraahdo khalas halkaas ku toojiyay jaad sidee baad xanuunka jaadka u badin kartaa waxaad u badin kartaa marka ugu horeysaba inaad taxado dhibaatooyinka jaadku leeyahay dhibaatooyinka jaadku leeyahay marka naftaada u sheegto aad soo taxdo ta dhaqaalaha ta caafimaadka ta guriga ta reerka dhinac walba marka aad soo taxdo kadib arinta aad ku culceliso naftaadu ay ku culceliso dhowr jeer oo runtii aqligaaga baatinka ay gasho automatically wuxuu isu bedelayaa chaadkii markii hore aad jacleed wuxuu isu bedelaa waxaad nacabtahay kadibna si yar ayrad ugu tagi karta laakiin in Allah inta chaadka cunitaankiisu kugu weyn yahay macaankiisu kugu badan yahay naftaadu ay xiisaynayso markasta oo dhibaatadiisa aanad dareensanayn chaadka kama tagi kartid marka tawada wax loo baahan yahay hadaa rabto inaad caadada xun ka tagto dhaqan inaad bedesho waa inaad dhibaatadu ku keenayo waa inaad badisaa naftaada aad u sheegtaa aad uga sheekaysaa waxa kale oo idin naftigaada xanuunka ku badin kartaa hadii aad dhageysato runtii muhaadaraadka laga sameeyay ama runtii lectureska laga sameeyay ee sheega ka sheekeynaya tusaale aan ku siiyo waxa laga yeebaa salaada subax inaad kaba soo qaadbayna salaada subax ay kugu adagtay inaad u kacdaa waxaad rabtaa dhaqanka inaad bedesho oo salaada subax aad tukato oo waqtigeeda aad u toosto sidee baad dhaqanka u bedeli kartaa waxaad ku bedeli kartaa adigoo badiya xanuunka uu la xanuunka ay leedahay salaada subax ku dhaafta oo sidaad ku badin kartaa inaad muhaadaraad soo qaadato ka waramayo muhiimada salaada subax ay leedahay ka waramayo qofka salaada subax ka taga dhibaatadu galaayo iyo cadaabku galaayo kuwa marka aad dhageysato maxay maraya naftaadu is bedesho sawtu isu bedelaysa waa maxay waxa isu bedelaysa xanuunkii waxa kugu batay oo lahaa salaada subaxad ka tagta ayaa kugu batay xanuunkaasi markaas uu kugu batana naftaadu isu bedelaysa bal dawada waxaad ogtahay dadba waxa jira aan salaada tukanba waxaad arkaysaa qofkaasi maalin maalmo ka mid ah saaxiibkiisa la socda ayaa laga yeebaa saaxiibkii inuu wax noqdo oo dhaawac soo gaaro ama uu dhintaba qofkii isu bedelaya salaada uu bilaabaya waa isu salaada qofkaasi uu bilaabaya intii hore uu tukan jirin wuxuu bilaabaya dhibaatadii uu dareemay wuxuu dareemay saaxiibkii ay wada socdeen inuu dhintay isna wuxuu isweydiyay hadaan dhimaato adigoo salaadii tukaneen dhibaato intee laba ku soo gaadhisa naar miyaanad galeen dhibaatada marka alamka qof markuu dareemo maxay keensanaysaa inuu isbedelo salaadii bilaabo sida daradeed baa rasuulku sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri badiya xusuusta geerida waa xadiis muxuu rasuulku sidaa u leeyahay sallallahu alayhi wasallam wuxuu u leeyahay marka sad xusuus aad badiso xusuusta geerida maxay manaaya inaad u shaqeysato isbedel baa imaan waa isbedelaysa marka sad aakhira xusta maxay manaay waa isbedelaysa saada radad baa quraankan uu tilmaamaya wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin
مركز سوح لي حسوسية آخرة يوم حوها يقع إسوع ذي للي محل سوع ذين يا صبته وحلا رب إلا وحسوسية شيء خنتي محوها يي ألم أي له حسوس شيء يبقى تلا وأنا حسوستها وقفك هدو وناك سمي وينو نرجله وينو حسوستها مركز وقفك وناك سمعنا يا داود السؤال كلاردين عن تعالى وشيء كان أنا رب إنا نسكب بدله حدا إنه كورن يبقى تبع أنا اللهين marka hada sheekadu sidaa tahayna dhinac kale aad ka eegaysaa maxaad ka eegaysaa waxa aad is xasuusinaysaa wanaaga aad ka helayso raaxada aad ka helayso sheekada aad xasuusanaysaa oo badinaysaa tusaale aan ku siiyo kasoo qaab waxaad qaatay bachelor baad qaadatay waxaad rabtaa phd inaad qaadato isbeddelka inaad sameysaa rabtaa isbeddelkaas aad ku sameyn kartaa waa inaad badisaa oo naftada uga sheekaysaa fawaaida iyo raaxada ku jirta phd inaad qaadato oo PhD ma kan qaato waxaad noqonaysaa qofka aqoonyahanka ah oo shaqo fiican bad helaysaayo intaas oo wax wanaagsan bad helaysaa marka wanaaga markay naftada ku badato raaxadaas ay ku badato PhD way sameeyaysaa marka wax la yiraahdo qofka bini'aadamku ma ku rabo inuu isbedelo waxa muhiim ah la yiraahdaa ama waa inuu badiyaa sheegan uu ka tagaayo dhibaatadiisa waa inuu isku badiyaa ay ku badataa marka uu isbedelaya ama sheegan uu rabo inuu sameeyo ee uu socdo wanaagiisa waa inuu badiyaa raaxadiisa waa inuu badiyaa oo naftiisa ku weynaata salaada maxaan u tukanayna salaada waxaan u tukanayna janaynaan xillo marka jannada wax weyn waa wanaag in raadinayno jannadii baa inagu weyn taas maxay keentay dib kasoo kusoo gaaray ina tirada mas waa tirada waan waxa ay soconaya sababtoo wanaaga kugu weyn aad rabto inaad gaadho saadirada daawada culimada nafsina waxa tilmaamaya isbeddelka hadii aad rabto inaad sameeyso daawada waa inaad waxan aad rabto inaad iska bedesho dhaqankan aad rabto inaad bedesho ama meeshan aad rabto inaad gaadho wax loo baahan yahay inaad isku badiso dhaqankan aad bedesho xumaantiis iyo waynaad badisaa iyo dhibta ka soo gaarisa halkaad u socotana wanaageed iyo raaxadeed waynaad badisaa markaas isbedelku ku imanaya dawada qodobkan waxa raacaya isbedelka aad rabto inaad sameeyso waa inaad ka dhigtaa inuu daruuri yahay hadii isbedelka ku yahay wax yar iska simple aho aad u haysato option aad u haysato isma bedelaysid waa inaad naftaada u sheegtaa inaad isbedesha inay daruuri tahay markaasi naftu dareemaysaa isbeddelka inaad chaadka ka tagto inuu daruur tahay markaad naftaada u sheegto sigaarka inaad ka tagto inuu daruur tahay markaad naftaada u sheegto markaas uu isbeddel imanaya daawada qodobka labaad markaad sameyso talabada ma labaad markaad sameyso talabada saddexaad baad u gudbisaa talabada saddexaad waa maxay oorida xaaladaadii waad soo ogaatay oo waxaad tiraa xaaladda aan ku noolahay markaad noloshadii eegay dhinaca kasta aan kaga waasida waxaad kaloo ogaatay dhibta ku jirta haddii xaaladan ku sii jirtana iyadana waad ogaatay qodob saddexaad talaba saddexaad baa raacaysa waa maxay waa inaad caddaysaa halkeebaad u socotaa waa inaad caddaysaa maxaad rabtaa isbeddel baan sameynayaa keliya kaa socon mayso halkeebaad isbeddelka aad ka sameynaysaa waana tiraa isbeddel baan sameynayaa waxbarashadaan ku sameynayaa su-aashu waxa tahay maxaad ku sameynaysaa waxbarashada waana tiraada waxaan bilaabayaa bachelor degree degreegii koowaad ee businesskan bilaabayaa sanadka warkaagu waa cadiyay marka isbeddel baad sameysay xaggii waxbarashada u sameysay waxaad tiri isbeddel baan sameynaya xagga caafimaadka waa maxay isbeddelkaasi waxaad tiri maalin kasta 30 minute ayaan ordaya oo exercise aan sameynaya waa isbeddel taasina xaggii caafimaadkaad u qaatay marka waxa lagaa rabaa daawade oo talabada saddexaad tilmaamaysaa waa inaad xadidaa waxa aad rabto inaad sameyso hadafka aad rabto inaad gaadho ee aad isbeddelkan u sameynaysaa waa inuu xadidan yahay weliba daawada qodob kala raacaya waa in shayga aad tiri waan gaadhayaa aad xadiday waa inuu raaxadiisu aad u badan tahay waa inaad raaxo badan ka helayso haddii ay isku mid noqdaan halkii aad ka imanaysay wixii aad bedelaysay raaxadii aad ka helaysay iyo halkaas oo raaxadiisu haddii isku mid noqdaanna isma bedelaysay saa daradu waxay idhaahdaan qofku halkuu u socdo ama hadafku rabo inuu gaadhaa waa inuu noqdaa hadaf xamaasad wata waa inuu noqdaa hadaf xamaasadaysan oo ku kicinaya oo naftaada kicinaya oo naftaadu jeceshahay waa inuu noqdaa taasi hadday timaado isbeddelku waa imaraya tusaale aan ku siiyo waxaad tirinii waan isbedelayaayo salaada subax waqtigeedaan tukanaya jamaacaan ku tukanaya waa hadaf cad waa warcad marka tiraahdo salaada subax baan tukanayaa subax kasta waan tukana jamaacaanku waa warcad xamaasadna u wataayo sababtoo ah mutcada raaxada aad ka helayso salaada subaxood tukataa wax loo dhigaa ma jirto dee waa janno marka waa hadaf aad muhiima ku kicinaya marka hadafka aad samaysanaysaana ama sheega aad rabto inaad ku bedeshaana waanu sidaa ku kicinaya dawada qodobka marka aad caddayso talabadaas markay kuu caddaato eed xadido noloshaada markaad qiimeyso toddobada dhinacba markaad ka eegto toddobadaa dhinac dhinac kasta waxaad rabto inaad ka bedesho iyo halka aad rabto inaad gaadho marka aad sheegto talabadan baad u gudbaysaa oo talabadan maxay ku leedahay talabada waxay ku leedahay waa inaad sheegtaa
sida aad ku gaariso yaani khutada aad ku gaariso qorshaha aad ku gaariso technique-ka aad ku gaariso waana jeegta waana tirahada waxaan ku gaaray ka soo qaadba waxa tir salaada subax waana kaca su'aashu waxay tahay salaada subax sidaad u kaxi kartaa sidaad u gaari kartaa waana xadidaa waana tirahada intaas oo talaabo qaadaya habeenkii hore aan u seexanaya waa talaabo oo waqtigaas aan seexanaya waa talaabo saacad baan soo iibsanayay toosisa oo waqtiga ay toosisa idana waa talaabo kale saacad aad aan ku toosi waayo qofii toosiyaan sameysanay idana waa talaabo kale macnigu waxa lagu leeyahay waxaan hadafkan aad xadiday ee aad tiri waa inaan gaadhaa waa inaad runtii caddaysa sida aad ku gaadhayso dawada marka aad sheegayso sida aad ku gaadhayso dhowr arrimood oo muhiim ah jirta wax laga yaabaa sheegan aad tiri waan gaadhayaa inaad macluumaad badan ka haysan baa laga yaabaa marka maxaa lagaga fadhiyaa macluumaadkiisa waanaad raadisaa tusaale aan ku siiyo waxaa tiri waxaan rabaa inaan gaadho inaan bachelor bilaaban rabaa waa tiri degree ah oo business ah mana garanaysa sida loo bilaabo halku ka bilaabmaayo maxaa lagaga rabaa macluumaad inaad raadiso arrintaa ku saabsan dadka waxa og waa inaad waraysataa waa inaad runtii iyaga war ka heshaa qaab markaa lagu gaadhayo saxa waanaad ogaataa markaad ogaato sheegan aad rabto sida aad ku gaadhayso iyo dariiqadaad u marayso markaasi wax ayaa suurtagal ay noqon kartaa inaad gaadho sheegaasi dabada talaabada marka aad samayso waxaad samaynaysaa talaabada shanaad talaabadan maxay tahay daawad talaabadan shanaad daawada waxay tahay waa inaad u kala hormarisaa siday ugu kala muhiimsan yihiin runtii qodobadan aad tiri waan iska bedelayaa meelahan aad tiri aad tiri isbeddel baan ku samaynayaa waxa lagaaga fadhiyaa waa in ka ugu muhiimsan aad u soo horeysiisaa sida uu kugu kala muhiimsan yihin waanad ku bilowdaa oo waa inaad tusaale ahaan haddaad tiraa toban hadaf baan sanadkan fulinayaa tobanka hadaf ee sanadkan aad fulinayso ee rabta inaad gaadho hadafka kugu muhiimsan hadda waanaad ku bilowdaa hadda waanaad soo horumarisaa qodob kale kaa raacaya oo isna aad u muhiima oo qodobkan muxuu odhanayaa waa inaad focuska saarataa waa inaad diirada saarataa ka kugu soo horeeya kugu muhiimsan oo keliya waanaad ka shaqaysaa dawada ha isku deen intaas oo shay oo kala duwan oo hadaf hal mar inaad ka wada shaqayso waxaa la yiraahdaa qodobada ugu muhiimsan ee runtii guusha waxaa ka mid a qofku awooddiisa inuu saaro hal shay inuu saaro isku day hal shay oo keliya tobankaa hadaf ee tiri waan gaadhayaa mid ka mida soo qabo waxaa tiraa bishanaan ku bilaabayaa weyga maan ku bilaabayaa maantaan ku bilaabayaa taa dawada marka aad samayso qodob kala raacayo waa inaad tadaruj samaysaa in yar waa inaad isu bedeshaa haddaad tiraa isbedelkii hal mar baan wada samaynayaana iyaduna way adkaanaysaayo meel ma gaadhisid isku da in yar inaad ku bilowdo sida u kala fududihi waa inaad u kala bilowdaa dawada talaabada marka aad samayso talaabada lixaad baad u gudbisaa talaabadeedu waxaad waa maxay waa action waanaad ficilkii bilowdaa ficilkii waa inaad bilowdaayo sheygii ugu horreeya waanaad maanta ku bilowdaa waa inaad ku bilowdaa maanta waxa la idhaahdaa qawaacidda ka mid a runtii haddii aad qorsho dejiso meesha aad fadhidaha ka kicin ilaa qorshaha wax ka mida aad bilowdo marka isku day inaad markiiba ficil aad samaysa isku day halkay dadku ku kalaan hadhaana waa halkaa dad badan baa qorshehel samaysta weliba qorshehel aad u macaan samaysta laakiinse maxaa dhaca qorshaha markay dhammaystiraan actionkay ka tagaan actionka haddaanad qaadin meel ma gaadhisid qorshahaguna wax kama jiraan buu noqonaya marka isku day wixii aad soo samaysatay tobankii hadaf ee aad tiri waan gaadhayaa eed weliba sida u kala muusan u kala horeysiisay waxaa isku dayda actionkoodii hadda inaad qaado daawa qodobka ugu dambeeya ee toddobaadana kusoo khatimina waxa weeyaan actionka markaad qaado actionkaasi waa inuu noqdaa mid joogto ah waa inuu noqdaa oo maalin kasta aad samaynayso waa inuu noqdaa qodobka waxaa daawada inoo raacaya oo isna qodobka toddobaada waa inaad yeelataa saaxiib wanaagsan oo kugu kaalmeeya runtii hawsha aad bilowday saaxiibku waxa lay waa qodobada ugu muhiimsan horumarka haddii aad wada cid kugu taageertaa ama dadka aad la socotaa haddii kugu taageeri waayaanna iyada laftii wax laga inaad ka leexataa laga yaabaa qodobka waxaa ku raacaya bay-adda aad ku sugan tahay waa inay noqotaa bay-ad kugu kaalmeynaysaa qorshahan aad dejisay isbeddelkan aad rabtay inaad samayso waanay kugu kaalmeynaysaa oo haddii aad jaadka cunto oo weli aad la sii socoto asxaabtii jaadka cuni jirtay weli asxaabtaadii ay yihiin weli aad la sii socoto isbeddel sameyn maysid maxaa lagaga fadhiyaa haddaad jaadka rabtay inaad iska bedesho meeshii jaadka lagu cuni jiray iyo cidda cuni jirtay intaba waanaad ka hadhaa waa inaad bay-ad kala samaysaa waqtigaad jaadka cuni jirtayna wax kale waa inaad gelisaayo timekaa waqti kale aad gelisaa daawad waxaan kusoo khatimaynaa haddaba isbeddel inaad samaysa aad bay muhiim u tahay bisha rabaadan weliba inaad samaysaana waa daruuri sababto iyadaa kugu kalmanaysa isbeddelka intaasaan kusoo koobaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
وأتحيد أوضاعي شد قيمة غاية هي قدرتها بدن إلى صعدة برامج كمعلك تي في يا يتطبعت كم حش على داود القيب تي كوبي صدنات عشر كي كوبي صدنات ما ملك هي مارينتها تطبعت كن إن هني تحس كسوة في مرنا برنامج كله حس من ذكر من ذا كورنتا كل من دمان تي دمان تي واحد كده عفنا كل تطبع حس بدن كور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد.